السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن او وناكسن خيارتين قيمها بدن ملكستا او عد عالم كجوكتان داوضي يالكسو دوادة برامش كينا قدبادة آن برامش كينا داوضيشين قيمها بدن او ادن كوكسو قدبين دون هدي الله قدر او راليك نقدنا وحا قيبك نقونا يا وراركي او قدن بيي اتوبيا او جواب آد اي آد علوسكا سو سارتي حيسا دي صومالي يسودوك الاتوبيا اي امانشيهي عيدمادة مصر صومالي عدب داوضيال warka lagu qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay soo saartay ayaan daawadayaal barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa iyo war degdeg ah oo hadda soo dhacay sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idin kugu faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyay xiisadii Somaliland iyo halka ay iyaduna wax marayaan barnaamijka waxa kale qayb galaya wariye Yuusuf Cabdi Shire anigu Cabdullaahi Daacada ayaan idin la socodsiinaya daawadayaal meel kasto aad caalamka ka joogtaan waxaan u leenahay soo dhawaada Yuusuf bal soo dhawow xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxayna ogeyn iyadoo meel aad u adag maraysa bal maxaa hadda soo kordhay xaggee ay soo wax marayaan war saxaafadeedka Itoobiya ay soo saartay samuxuu yahay Abdullah wa maasantahay war goor dhow ka soo baxay dawladda Itoobiya ayay ku sheegtay in ay wajahayso khatar weyn oo dhinaca amniga ah war saxaafadeedkan ayay kaga hadleen xaaladda geeska Afrika Itoobiya waxay tiri waxaan aad uga walaacsanahay in laga guuro howlgalkii midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS loo yaqaanay awlgal cusub oo lagu taageerayo nabadda ayuu ahaa oo buuxa waxaana waa howlgal bay dhaheen wajahaya khatarta uu gobolku ku sugan yahay iyadoo midowga Afrika iyo qaramada midoobay ay isku diyaarinayaan xaalad kala guura ayaa gobolku uu galayaa bay dhaheen xaalad adag baaqiyadii isdaba jooga ahaa ee ka soo yeeray Itoobiya iyo wadamada kale ee ciidamada ku deeqay ee loo yaqaano TCCS tana si dhab ah looma qaadan bay tiri Itoobiya warka ka soo baxay Cabdullaahi waxa kale oo intaa ku dartay oo lagu sheegay in la iska indhatiray hadallada cadowtinimada leh iyo isku dayga joogtada ah ee lagu weeqayo nafuurnimada ciidamada difaaca Itoobiya Itoobiya ma istaagay doonto halka wadamada kalena ay qaadanayaan baytiri ee tallaabooyin kale oo khalkhal gelinaya xasiloonida gobolka Itoobiya waxay si feejigan ula socotaa baaliyada isbedelada ka socda gobolka oo khatar gelin kara amniga qarankeeda Itoobiya waxay si hagar la'aan ah uga shaqeynaysaa nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo gobolka si loo helo isbedel waxayna kobcisay xiriirka dhow ee ka dhexeeya shucuubta gobolka Itoobiya waxay sidoo kale ku howlan tahay baa la yiri wadahadallada la fudeeyay ee lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya horumarka la taaban karo ee laga gaaray wadahadalladaasi halkii dadaalada nabadeed la fulin lahaa bay tiri dowladda Soomaaliya waxay gacan saar la leedahay kooxad dibadda ah oo ujeedadoodu tahay inay khalkhal geliyaan gobolka dhammaan kuwa mas-uulka ka ah diyaarinta iyo ogolaanshaha howlgalka cusub ee taageerada nabadda waxay tixgelinayaan baa la yiri walwalka sharci ee dalalka gobolka qoraalka Itoobiya sidoo kale waxay tiri Itoobiya waxaa ka go'an si nabada lagu xalliyo khilaafka iyo in laga shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed oo aan la shaqeynabay dhaheen iyo beesha caalamka si looga hortago khataraha ku wajahan nabada iyo xasiloonida gobolka Itoobiya waxay kale oo ka walaacsan tahay baa la yiri dhinacyada dibadda ay horinaya xiisadda ujeedadooda dhow iyo kuwooda fogna ay tahay bay dhaheen inay dhibaatooyin waaweyn ay geystaan Itoobiya uma dulqaadan karto fal kasta oo halis gelinaya guulihii laga gaaray argagixisada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee kooxahaasi ayaa lagu yiri warka lagu qoray goor dhow bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Cabdullaahi oo runtii u muuqda war loogu jawaabayo tallaabadii Masar shalay ay diyaaradaheeda uga dejisay magaalada Muqdisho runtii waxaa muuqata in hadda xiisadda ay aad u sii cuslaanayso weliba Itoobiya dhinaceeda ay dagaal adag u galeyso qaabkii ciidamadeeda ay isku imaalahayeen Soomaaliya howlgalka cusubna ay qayb uga noqon lahaayeen war saxaafadeedka Itoobiya hadda ay soo saartay garan wasaaradda arrimaha dibadda fariin noocee ah ayuu Soomaaliya iyo Masarba u dirayaa Abdullah waxaa muuqata runtii Itoobiya inay aad uga caraysan tahay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ay Masar ka sameynayso Soomaaliya waxaa ogtahay dowladda Soomaaliya inay hore heshiis ula gashay dowladda Masar oo ay ogolaatay in ciidamadeeda ay yimaadaan gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan qayb kale oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo magacii hadda laga bedelay Itoobiyana waxay u muuqataa tan inay u aragto caqabad weyn dowladda Soomaaliya meelaha ay u ogolaatay ciidamka Masar in la geeyo waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan waa ogtahay inay xuduud ka leeyihiin dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya marka Itoobiya waxay markasta aaminsan tahay in khatar weyn oo amni ay halkaas ka iman karto imaanshaha iyo soo gelitaanka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliyana Itoobiya waxay u aragtaa walaac weyn iyo wada kale oo loo soo mari kara Itoobiyaanka si loo wiiqo awooddooda
يوسف آدا أمها سنتا هرونتي حيسدان أيا يدو وحي أمو قطا مد آد يا دو علوس هدبا دا وديال وحي ورارا اي كسو كردا برامشي دين اي ورارا كي نكالي أيا ندو كوسو قدبين دورنا هدي الله أغود لي أغرالي كنقضو دين عكلا يوسف حيسد دي سومالي لان يو عيري قابو محينو كوغن هاي بحا ورارا هو كسو كردا اي يدنا عبد الله وحاسوب حيا ان سومالي لان اي مركلة لفتركي دو ان كدغيسو ان لخوريو حيسد مغالدة عيري قابو او اي لاذا هي وحاكا شقينا يا دين عيكا لا او شوشي او ابابوليا ان ماركتي ان ارنتاسي اي سيو برتو مركا ان وحا حسود مضان واركا كسو بحي سومالي لان in ugu yiri dhinacyo kale oo shisheeya ayaa iyaguna ka shaqeynaya inay xiisadaasi soo huriyaan magaalada Cirigaabo sidaad ogtahay habeen ka hor waxa ka dhacay dilal qorsheysan oo loo geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsan dilalkaasna waxa lagu eedeeyay in ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland inkastoo dhinacooda ay arintaasi iska beeniyeen marka talaabooyinka ugu dambeeyay ee hadda halkaas ka jira waxay muujinayaan in ciidamada kuwa SSC khaatumo ay sheegeen inaysan indhaha ka laaban doonin waxa halkaasii ka socda oo aysan u dul qaadan doonin xiisadda magaalada Cirigaabo ee xarunta gobolka ee Sanaag waxaana lagu soo rogay hadda sida Dr. Cabdullaahi Bandow xilliga habeenkii oo Soomaaliland ay soo rogtay iyadoo isku socodka gaadiidka la joojiyay 4 galabnimo ilaa 7 subaxnimo sidaas waxa shaaciyay gudiga nabadgelyada Cirigaabo oo maamulka Soomaaliland ka tirsan sidoo kale dawladda Soomaaliya arintan soo faragelisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibloomaasiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaana waxay tiri qolada soo saartay waxaan si dhow ula soconaa xiisadda ka taagan degmada Cirigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhow iyadoo ay nasiib darro u aragtay baydheen khatarta xanuunta badan ee ka dhashay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibloomaasiyadda xukuumadda federaalku waxay xiriir kala duwan la sameeyay baa la yiri maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo xustay in deegaanadaasi ay ka damqinayaan dareenka dagaaladii horay oo aanay habooneyn baydheen in loogu daro colaado kale oo ku baahda oo aan xal laga helin cawaaqibkeeda sidoo kale waxaa dhinacyada kala duwan sida maamulka odayaasha dhaqanka culimada oo diinka iyo bulshada laga dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo colaada lagana waantoobo dhiig dambe oo daata hurin iyo barakicin intaba wax walba lagu xaliyo badqabka nafta iyo sidoo kale xoolaha dadka sidaasna waxaa u qornaa war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya Cabdullaahi Yusuf aada uma hasan tahay daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka qodobo kale oo dhowr ah ayaan daawadayaal barnaamijka idin kugu soo gudbin doona oo ay qayb ka yihiin dabcan xiisadda aadkii aadka u culus ee dhinaca ka taagan galmudug wararka kale ee xilligan ugu waaweyn daawadayaal hadii aynu eegno gudoomiyihii hore ee xarreer ee xilka laga qaaday ayaa diiday iyadoo arintan ay keentay in xiisad culus ay halkaasii ka bilaabato madaxweynaha galmudug أحمد عبدي كاري قورقور أيانا مالنمدي شلي أهيد مقعابي قدومي عصب إساق أحيلك كقاضي قدومي هرأي حرديري محمد يوسف كلمية تاسوك انت إن خلاف علوس أهل كاسي كدشو سدو كلنا أوديدو قدومي حيلك لك قاضي أرنتان أيا كسو آدي سيدو أو حيسد دا قلمدوك أي آدي يادوسي عسلان يسمى دام الدور شوين هل كاسي لفلي إن دوان كدعان حيسد هاس هل كاسي كتاغن أيانا وحا أغوه رأي أو قيب كأدور شوين كقلمدوك ka dhacaya daawadayaal guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo inta barnaamijku socday anigu Cabdullaahi Daacadah iyo dal socodsiinaya saaxiibkay Yuuri Yusuf Cabdi Shiraa ayaa naga qayb galay barnaamijkan midna mid inta ku kulmayno waxaanu leenahay nabadgelyo.